Wasiirka maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa kulan gaar ah la yeeshay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankaasi oo albaabada u xidhnaayeen warbaahintuna dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa si wada jir ah warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddihoosaadka dhaqaalaha Cumar Sanweyne iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliland, waxaana ay ka hadleen waxyaabihii iyo qodobadii ay ka wada hadleen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa golaha wakiilada ayaanu ka socodnay qayb naga mid ah. Ujeedada shirka ama kulanka iyagaasi wuxuu ahaa miisaaniyadda baranka oo marxalada aada iyo aada u fara badan soo martay, iminka ilaa 5-6 bilood laga soo shaqaynayay, hadday tahay siyaasadda guud iyo haddii ay tahay miisaaniyadda lafteeda ee beeshishkeeda iyo sida magaranaysa hadday ay u kala baxayso. Marka hawshu waa kala qaybsan tahay. Haddaanu golaha wakiilada ahay, waanu ka qayb galay siyaasadda guuda hore markii miisaaniyadda loo sameynayay. Intaa wixii ku xigeena wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo cidda kale khuseyso ee aldraft ee dee miisaaniyadda ay khuseyso ayaa iyaguna isa soo arkayay muddo 2 bilood ah oo weliba ay soo dadaalayeen xaqiiqatan. Dabeetana golaha wakiilada la keenaa, marka soo hore waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, dabeetana golaha wakiilada la keenaa. Golaha wakiiladuna annagu noo soo gudbiyaa inaanu soo eegno. Marka annagu iminka dhowrkii cashow dambeeyey waanu eegnay miisaaniyadda, wixii nooga soo baxay ayaanu maanta u yeernay wasaaradda inaanu ka wada hadalo isla eegno. Waanaanu ka heshiinay meel wacan baanaanu dhignay alxamdulilaah, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay mar walba sida fiican ay golahan ula shaqaynayaan. Waan uga mahad celinayaa tallaabada xigtaana waxay noqonaysaa inaanu golaha wakiilada markaa annagu aanu horgeyno, annagoo warbixin ka siinanaa intii ay soo martay iyo halkii wasaaradda soo martay oo dhan ayaanu horgeyn doonaa. Guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee u qaabilsan dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda mudane Cumar iyo xildhibaanada kale ee ka tirsan isla guddidan iyo howlwadeenada kale ee guddida la shaqeeya, saxaafadda iyo dhammaantiin, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arrintana waa arrin dastuuriya, arrinta dastuuriga ahna cid waliba waajibaadkeeda xaggeeda kaga aadan bay tahay inay ka qayb qaadato isla markaana fuliso, anaguna waajib qaran ayaanu fulinaynay. Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 26-aad ee dalku yeesho nidaam iyo hab jaranjaro dhowr ah bay soo martaa. Golihii wasiiraday soo martay, oon falanqaynay, wada hadalnay, isqancinay, kadib u codaynay, golihii baarlamaanka ay timi u sharaxnay, su-aalo badan naga weydiiyey. Golaha guddi hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada ayay miisaaniyadda inay ka naaqishaan oo la fakuraan oo dhinac walba ka eegaan, kadib wixii ay hayeen dhinacooda ah iyo wixii cidiba soo gudbisay oo si fiican isula eegnay, ka wada hadalnay, meel fiicanna waan isla dhignay. Marka horena samaynta miisaaniyadda iyo siyaasadeeda iyo barbilowgooda qayb bay ka ahaayeen, imakana ansixinteedana qaybta ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, islamarka ka warhaynteeda iyo dabagelkeedana qayb ka noqon doonaan. Aad iyo aad baan guddida iyo gudoogahaan golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, guddidan aanu wada shaqeyno, guddida kale ka hortaga kutafalka hantida qaranka ee Public Accountability Committee-ga iyaga laftooda dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan aanu wada shaqeynayno dhammaanteena. Waxa aanu fulinaynay qodobo dastuuri ah oo sharciga ku xardhan, dowladdana sida la socotaan uu ka yahay madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ah sarreynta sharciga iyo in sharci lagu wada shaqeeyo. Insha Allah bismillaahi kariim waxaan ku shaqeyn doonaa oo aan socodsiin doonaa, aan wadi doonaa, ballan qaadaynaa inaanu mar walba ku taagnaano sharciga, sarreyntiisa sharciga, ku shaqeyntiisa sharciga, hirgelintiisa sharciga, fulintiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxamed Xuseen, Star TV, Hargeysa.